madaxweynku xeynka waxaan rabaa inaan u sheego habeen hore hadaa dhiman lahayd oo caawal uu qanciyey waxaa dhintay cali jeete adigana habeen dambaa dhimanaysaa marka waxaan rabnaa inaan raacdo rabitaanka shacabka iyo dadka deegaanka aada matisha hir shabeelle waa dhimatay adiga haddii lagugu qanciyey ninkaanaan xilka ka qaadaynaa adaa sii joogaysid wax badan ma joogi doonta adiga laftigaada madaxweyne ku-xigeenka hir shabeelle laba habeen ka hor waxaa laga shaqaynayaa mooshinkiisa waxaana soo gaartay in xilka laga qaadi rabo oo ilaa iyo 4 xildhibaan ay saxiixeen habeenkaas ilaa 8 saaco habeennimaan u soo jeednay inaan dadka mooshinka wada aan ka kala dirno oo arrintaas aan ku dhammayno si nabada madaxweyne ku-xigeenka waxaan rabaa inaan u sheego habeen hore haddaa dhiman lahayd oo caawa lagugu qanciyey waxaa dhintay cali jeete adigana habeen dambaa dhimanaysaa marka waxaan rabnaa inaan raacdo rabitaanka shacabka iyo dadka deegaanka aada matisha hir shabeelle waa dhimatay adiga haddii lagugu qanciyey ninkaanaan xilka ka qaadaynaa adaa sii joogaysid wax badan ma joogi doonta adiga laftigaada ka shaqee rabitaanka shacbiga markaas habeen hore haddaad miiska saalada saarnayd habeen kalenoo kusoo saarayan oon fogeen la shaqeey cali jeyte iyo adiga isla shaqeeya shacbiga rabitaankiisa ka turjuma maamulka iyo siday rabaanna ugu shaqeeya taasaan kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan mudane cabdullaahi sufurow nin aqaano waaye waa nin wanaagsan xilkaana soo qabta dekoor una qalma inuu qabto laakiin waxaad moodaa in aysan ku habboonayn saacaddan inuu magaciisa iyo sharafkiisa uu miiska soo saaro nin walaalkiisna lagu dilo hortiisa runtii xilkaasi xilka weynuu naga mudan yahay waana siin doonaa maalinka ay timaado xalka oo ay noqoto in gobolkan iyo deegaankan uu yeesho maamul madax bannaan oo isaga leeyahay walaalow cabdullaahi waxaan ku leeyahay ninkaas cali jeyta aa loo socdaa adiga iyo asaga waxba isuma doorisaan maalmaalmaha ka mid a adigan iska baxa lagu leeyahay ka qaado dignatigaada ha gelin farahaada yaan lagaa dhiiqaynin nin mas-uula oo la yaqaano xilkan soo qabtay sharaf iyo wanaag iyo karaamo muddada uu joogay ku maamulaa tahay walaalow yaan lagu hoosaasinin ka bax arrintaas dhammaanteen waxaan qabnaa inay qalad tahay in meeshaas lagu soo geliya adiga cali jeyte asagaa guddoomiye ka deegaankaas asagaan ku ognahay asagaa argixisada la dagaalamay asagaa u taagan yaan lagu dhiiqayn dhiiqana lugaha lagu gelinin ka joog waxaan rabaa inaan uga noqdo meesha maamul dhisidda Hiiraan state miiskay saaranta wax laga noqonaana maa shacabka reer Hiiraan ciduu doona haada deegaankaas idinkaas kale hir shabeelle waxaad ku haysaan male maamulka loo dhisaayo oo la muddayn doono ka qayb qaata nin walbana qofka waxtarka leh oo dalkaas iyo deegaankaas iyo wax maamuli karo ha soo dirsado maamul la wada leeyahayna laga sameeyo meeshaas wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh